daawad iyo ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo amiira ka tirsan ururka ala shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay jubbada dhexe ee shabeellada dhexe aan dhehe isla markaasina guddoomiye caan ahaa halkaasi lagu dilay fool dheere hase ahaatee wararkaasi warar kale xiise badan ayaa daawanaysaan daawad iyo subscribe saar oo gambeelka furo qaar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa maanta howlgallo qorshaysan ku dilay guddoomiye gobol ka tirsan al shabaab iyo ilaaladiisa howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka ceel fool dheere ee hoostaga degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina ay dowladda sheegeen halkaasi ku xasuuqeen saraakiil badan howlgalka ayaa waxaa la sheegaya inay ciidamadu ku dileen dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab iyo amiirkii shabaab u qaabilsanaa deegaanka cali fool dheere ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina ilaalidiisii halkaas ku xasuuqeen kabtan cali yuusuf macalin oo ah taliyaha ururka 65aad guudada afaraad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loo qorsheeyay isla markaasina uu ku soo dhammaaday guul waxa uu sheegay taliyaha inay dileen guddoomiyihii deegaankaasi u qaabilsanaa al-shabaab oo lagu magacaabi jiray shariif maxamed abuukar iyo deegaan kale iyo dagaalyahano kale oo halkaasi ay ku xasuuqeen taliyaha ayaa sheegay in askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu si gaar ah u fuliyey howlgalkaasi kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhigga deegaanka ay ku lahaayeen al-shabaab isagoo halkaasi ku dilay madaxii ugu sarreeyey iyo dagaalyahanno ka tirsan ururka al-shabaab ee weerarkaasi ku dhaawacmay kuwo kalena halkaasi ay ku xasuuqeen ilaa hadda ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada taliya kabtan cali yuusuf macalin sidoo kalena weli weerarka ma aysan kasoo hadlin ururka al-shabaab oo intooda badan ay jawaab kasoo bixiyaan sheegashada dowladda federaalk soomaaliya maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa waday howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab waxayna ku guulaysteen inay al-shabaab kala wareegaan goobo badan oo ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada al-shabaab isla markaasina qaaray dilaan iyo qaaray xasuuqaan ay ka dhigeen dhinaca kale war deg deg ah iminka kasoo baxay galmudug ayaa sheegaya ururka al-sunna waljamaaca inay guddi cusub ku dhawaaqday xilli ay dowladda federaalk soomaaliya guddi ku dhawaaqeen al-sunna uu ku dhawaaqday guddi doorasho galmudug madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa magacaabay guddi doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad goboleedka galmudug kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa isla markaasina lagu jibiyey heshiiskii iyo dowladda ay wada galeen guddiga oo ka kooban ilaa 11 xubnood ayaa ka shaqayn doona wejiga labaad ee dhismaha galmudug iyo doorashooyinka maamulkaasi isqabqabsigan oo aada u sii xoogaysanaya xilli oo aada arrintaasi ay ugu taagan tahay doorashooyinka arrintan ayaa ugu sii daraysa khilaafka u dhexeeya dowladda oo horey ugu dhawaaqday guddiga farsamada maamulka galmudug oo ka kooban 13 xubnood balse ahlu sunna waljamaaca ayaa ka hortamid guddidaasi maadaama aan laga siinin wax hubin ah isla markaasina ay keentay maanta inay waraaqad degdega soo saaraan sidoo kale waxaa arrintani kusoo aadaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha iyo hogaamiyaha ahlu sunna kulankoodii ku dhammaaday natiijo la-aan is-afgarawaa ee ku yeesheen magaalada dhuusamareeb xarunta gobolka galmudug ee bartamaha dalka soomaaliya labadan mas-uul oo xalay is-hor fadhiistay miiska wadahadalkana fadhiistay ayaa wax natiijo ah ka soo bixin isla markaasina keentay in ay maanta ayagana ku dhawaaqaan guddi doorasho u gooni ah isla markaasina khilaafkii ayaa cirka isku sii shareeray sidoo kale ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaa muddo 2 bil ku dhawaada halkaasi ka waday wax heshiis ah isla markaasina wixii waxay noqdeen lixbacaad lagu lisay dhinaca kale ururka al-shabaab oo sheegatay doontii ku rugmatay ama ku degtay badda ee u dhexaysa magaalada marka iyo magaalada muqdisho isla markaasina ay sheegeen al-shabaab inay baasuuko ku dhufteen kadibna ay doontii la dhacday ciidamadii sida ay warka u sheegeen doon ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya gaar ahaan guudada 14 oktoobar ayaa habeen hore ku rugmatay meel dhanka bari kaga beegan xeebta magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose doontan rugmatay ayaa waxaa la socday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya waxaana la soo badbaadiyey inta badan ciidamadii doonta la socday marka laga reebo 3 askari oo nolol iyo geeri lagu la'ayaa isla markaasina badweyntaas ay liqday war ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in doonta ay la socdeen ciidanka militariga ku weerareen gudaha badda waxa ayna al-shabaab sheegeen in doonta la heleen ee qoriga loo yaqaano baasuuka isla markaasina ay doontii rugmatay mujaahidiinta war qoraalo ka soo baxay oo lagu sheegay ay sidaa u qornaa mujaahidiinta ayaa weerar kamiin ah badda gunteeda ugu dhigay
إذا ما كانت ترسم دولة حلي أي دون كسفريين الله فضل جيسا وحان صورة قشي إن باسوكيال أي لهلان دون تاس أو صوبت إن أي رقمت أيو يري أي لو يري ورك كسوبحي أورك أشباب الشباب أيا شيكت إن دون تاس رقمت أي كل انتين أفر أسكري أو كانت ترسم عيدا كميلتينيغا هل كسيدو كلاني شيغان إن لصو إن أي لصو بدبادي أما لصو بدبادي سراكيل يعيد ما كانت ترسم دون تلصو عدي وأسيد هذا الكلام دقيا taliska militeriga Soomaaliya ayaa ka hadlin warkaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan in iyagu weerareen doonta ku degtay magaalada Marka Xeebeedka mana jiro ilo madax bannaan oo warkaan xaqiijin kara ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan Marka ayaa sanadaha ay u baahan yihiin loogu geeyaa doonyo maadaama magaalada ay ku jirto go'doon aad u weyn lamana oga inay weerarka Al-Shabaab sheegtay saameyn ku yeelan karo socdaalka dhinaca badda ah muqdisho ilaa marka oo saanadaha ciidamada militeriga halkaas lagu geeyo wali ma wax war ah maysan ka soo bixin dawladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arintani dhinaca kale kumanaan iyo kumanaan qof oo ka barakacay fatahaada wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa laga soo deyrinayaa xaaladooda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay barakac ka bilowda gobolka Hiiraan iyo fatahaada wabiga Shabeelle وقد قرال اه او قر او قر لقد انجليز كا كصبح وزارة جرجار كمارين تي مسيبوين كخرن كا يا لغو شيغي ان دد بدن او غار يا لبي يتوان كن او قفود او سي اسكودا او صبر كا اي غوبل كهيران عبسي اي كقبان فدهات وبيغ شبيل اسلام مركاس ان كفافيا دمان حافظها او بدن اما مغالد او ايدل اي مغالد بدوينه sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay walaacsan inay ka walaacsan tahay saameynta xoogan oo ka dhalan karta fatahaada wabiga Shabeelle iyo Jubada ugu dambeyntii wasaaradda gargaarka ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka caalamiga ah inay si degdeg ah ugu jawaabaan dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ee fatahaada Soomaaliya isla markaasina ay gargaarka ugu dambeeyaan halkaasi ay ka gaaraan halkaan naga daawanaysan waa calansida media فضلا سبسكرايب سار او جنبال الكفرو او داور كي قدن بي او حيسا له مامول كا قبل كبنادر او حيري حرون كتا لمقدشو حبسي غانا ديگي داد كي لها اسلام مركاسين قار بدن لو ديگي مامول كا قبل كبنادر ايا الباب بدا اسو قد رفتاي حرون لشيغي انا لغو سمين جري دوكمنتية دا بين ابور كا اح تاس او كت او كتا لازجو اسكا كيلومتر فور اي مغالة مقدشو مامولكا ايا سيدو كلا شيغي ان حبسي اي او تحابين داد كي ka shaqeynayay xaruntaasi inkastoo aan la shaacinin tirada dadka lagu qabtay falkaasi gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibrahim Umar Mahad Alle oo goobta tagay ayaa sheegay in xaruntaasi lagu sameyn jiray dokumentiyada been abuurka ah sida waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta ee laga bixiyo xarunta dawladda hoose ee magaalada Xamar Umar Mahad Alle oo u digniin culusna u diray qaar ka tirsan dhalinyarada halkaasi Cabdulshideey ku xamaalatay cid lagu qabtana xabsiga la dhigi doono isaga oo goobta kula hadlay warbaahinta ayuu sheegay in ay jiraan xarumo kale oo suuqaas madow ah oo ku sheegay balse uu maamulka gobolka Banaadir ay ku hayaan dabagal xoogan isla markaasina ay soo qabqaban doonaan cid kasta oo halkaasi wax ka sameeyay isla markaasina sharciga la horkeenay doono qaarna xabsiga la dhigi doono waa digniintii ugu dambeysay ayuu yiri isla markaasina dadka sharciga madow ku sameynaya waraaqahan hadii lagu qabto waxa nagu balan ah inaannu xabsi dhigi doono isla markaasina maxkamad la soo taagi doono hase ahaatee cabsi xoogan ayaa halkaasi ka jirta dhalinyaro badan oo halkaasi ku xamaasho photoshopka ku xamaasho ayaa jiro halkaasi biilkooda ka raadsada halkaan naga daawanaysa waa calansida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay ciidamo war degdeg waxaa iminka soo dhacaya sheegayaan qarax xoogan oo magaalada Muqdisho iminka ka dhacay hase ahaatee waxaanu sameynaynaa in wararkayna xigna aan ku soo qaadano mas'uul caan ah oo qaraxaas lagu dhaawacay ayaa la sheegayaa sidoo kale ururka Al-Shabaab oo maanta dagaal xoogan lagu dilay gobolada Shabeellooyinka ayaa la soo sheegayaa warkaasi ayaa dib ka daawan doontaan daawadii aan subscribe saaray gambeelka furo oo membarka calan sida kamid noqo gambeelkana tartiib u furo soo warka dhay kugu soo dhaha.